بسم الله الرحمن الرحيم كلانتونا سن داود يا الملك سو مقل كيغا يو موقي ويد كسو غاريو كسو دواد برنامج كارون كيغي دونو الى لينتا حوايان كي اما دور جوجتو وا ميد الله سبحانه وتعالى ادوميسا اسلام كا اوغو نخاريستو مالمي يوغو دنبيو خا ماغالوينكا هرغيسا لوغو اركي دميرو بدن او كسو بدنايا وحان مانتا ماغالادا هرغيسا كولا كولاناي دكتور علي حسن او كاميدا ان الى لينتا دريالكا حوايانكا او نوغو وربخين دونا dameero ku soo batay magaalada Hargeysa iyo sida ugu soo batayeen sababta keentay magaalada Hargeysa soo dhow walma had cilnaya markoo aad tifiga qaraarka Soomaaliland sida arkayseen maalmihii ugu dambeeyay waxa ku soo batay magaalada Hargeysa dameero badan oo ilaa masallaha ilaa suuqa Shiraaqle ilaa saliga dhexe wadooyinka waran runtii waxa keenay saddex sababood weeye sababta koowaad waxa weeyaan iyadoo dadkii abaarihii ee magaalada gobolka Murud Sheekh degmooyinka hoos yimaada dameerihii la iska soo daayay markii la waraabin karin waayey dabeedna dameerihii oo biyo doonaya oo haraadin ayaa magaalooyinka soo galay qodobka labaadna waxa weeyaan COVID 19-kii saameyn culus buu ku yeeshay dadkii dameeraha ku shaqeysan jiray iyadoo dadka ay iibsadeen wax la yiraahdo dameer qadiye kadibna dameerihii la sii daayay qodobka saddexaad ee keenay waxa weeyaan suuqii waaheena gubtay sida ogtihiin suuqii waaheena gubtay waxa dhulka rusheyn jiray ama dukaanada bacdayaasha hortooda dameerlayaal ka soo qaaday biyaha ceelasha ku yaala dooxa oo ah ceelasha aan la cabin kadib ilaa konton lixdan baa lagu qiyaasaa oo aan la kulanay dadka waxaa ku xidhnaa ama nooloshooda waxay ku xidhnaa dameeraha dakhliga ka soo gala maalinlaha kadib markii suuqii burburay ama gubtay dameerihii waa la sii daayay markii dameerihii la sii daayay haddaad iminka suuqa Shiraaqle aragto dameeri iyagaaba soconayaba way ku bateen kadib waxay keeneen social problem bay keeneen marka arrintaasi runtii waxay halis u yihiin baabuurtii la jeedo tusaale ahaan haddaan soo qaado dameer baa shalta gaar jiray dameerkii adeeg caafimaad baan u fidinay waanu kabnay dameerkii wuxuu iminka yaalaa Maxamed Ahmed Cali deeshiisa waxay markaa u baahan yihiin dameerahan magaalada ku soo batay in magaaladii laga kaxeeyo oo meel lagu daryeelo oo sida deyr oo kale marka halkan baaq waxaan uga dirayaa abiil guddiga heer qaran ee Soomaaliland iyo guddiga culimada iyo dowladda hoose ee uu meeyar Cabdikariin Axmed Mooge guddoomiyaha uu yahay golaha deegaanka waxaan leeyahay guddiga heer qaran waxaa jira dad ku waxyeeloobay oo dameeraha ku shaqeysan jira suuqa oo mar runtii nooloshooda ku xidhnay dameeraha way sii daayeen dameerihii dadkaasi nooloshoodu way baabaaday waxay ku noolaayeen dakhliga maalinlaha ee ka soo gala suuqa ay rusheynayaan waxaan markaa guddiga culimada u soo jeedin lahaa oo yana abiil aan u dirayaa inay dadka ku wacyigeliyaan in loo naxariisto xayawaanka ee soo gala ilaahay bay nagu eegaya way nagu haraadan yihiin wax ka weyn baa dhici doona golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu guddoomiyaha u yahay Maayo Cabdikariin Axmed Mooge iyagana waxaan runta abiil u dirayaa oo ka codsanayaa in talo la isugu yimaado sidii xayawaankan ku soo batay caasimadii Hargeysa loo jahayn lahaa ama meel lagu daryeelo loo geyn lahaa iyadoo ay hore dowladda hoose u waday in magaalada ay ka saarto xoolaha ayaa waxaa soo kordhay arrinta social problem-ka ee dameeraha ilaahay bay nagu eegaya way haraadan yihiin way dhibaataysan yihiin cuntay u baahan yihiin waxa loo baahan yahay meel sagshuwariya oo degdeg ah oo deyro kale ah oo lagu xareeyo oo taangiyo biyo loo dhigo oo raashin lagu siiyo caws lagu siiyo ayaa degdeg loogu baahan yahay haddii kale qaarkood saa aragtaa way riman yihiin qaar baa dhalaya baabuurta ku jiri doontay laamiyada laamigay waran yihiin ma laamidana miciin bay soo bideen oo markii xaafadaha ay dhex galeen dameerahaasi dadkii way soo shiideen waxaan markaa ummadda reer Hargeysa ka codsanayaa inaan dameeraha soo doolay ee haraadku keenay caasimadda Hargeysa inaan la laynin in biyo la siiyo in caws la siiyo in si fiican loola dhaqmo inta dowladda hoose iyo ururkan runtii saws ee daryeelka xayawaanku ay dhinac u jahaynayaan waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Hargeysa in dameeraha aanay laynin waayo waxa keenaya wadada waxa weeyaan miciin iyo nabadgelyo soo bideen dameeruhu waxay isku jiraan labiyo dhadig dhadigu muu joog jiray magaalada Hargeysa marka dhadigaas iyagu xagee ka yimaada aad baad waa u mahadsan tahay waa su'aal aad u wanaagsan dhadigu may joog jiray magaalada magaalada waxaa ka shaqeyn jiray wada la bay haayeen marka dhadigu waxay ka yimaadeen
meelahan magaalada u dhow-dhow ee beerleyda ah sida uwaalo kale xaabaalo oo kale toon oo kale ayay ka yimaadeen. Kadib markii ay waayeen biyo ay cabbaan, dadkii lahaana ay awoodi kari waayeen inay waraabiyaan, waayo dameeruhu waa nugul, biyaha kama maarmaan, laba cisho wax ka badan biyaha ma lahaadaan. Kadib dadkii reer miyiga ahaa markii ay u adkaysan waayeen waraabkoodii ayay soo daayeen. Halkan waxaanu dameeraha ku daryeelinay muddo 10 sannadooda. Waxa aanu leenahay clinic aanu kala shaqaynay wasaaradda xanaanada xoolaha oo dameeraha daweysa. Waxa aanu dameeraha ku samaynaa cidiyaal, waan ka goynaa, waanu daweynaa. Dameeraha lagu shaqaysto ayaanu inta badan daryeelaa oo aanu daweynaa. Magaalada qaybaheeda kala duwan iyo xaafadaha ay ku badan yihiin, goor walba waa nalaga heli jiro, waanu ka daweynaa halkaa. Intaanay soo bateen dameerahani, muddintee leeg baad halkan ku haysay? Dameerahan iminka labadii wiig ee ugu dambeeyey ayaanu waxaanu awoodnay inaanu bal wadada ka kaxayno, biyana siino, inaanu wadada ka duno. Markaa iminka halkan waxaan kuwan ka soo kaxeeyey Star horteeda ilaa wadada airborka ayay waran yihiin. Markaa labadii wiig ee ugu dambeeyey waxaanu runtii kala tacaalaynay inaan baabuurta ku jiirin laamida oo aanay laamida jiibsan, khaasatan kuwa rimanay. Suuqa waxaad noo sheegtay, suuqa waa heen in loogu dhaamin jiray dameer, oo markii suuqa gubtayna waxay ahday dadkii adeegsan jiray iskaga tageen. Marka intee leeg baad kasoo kaxaysay tren? Halkaa waxaanu markii aan u kuurgalay, kuurgal fiican samaynay, ilaa 10 dameer leh ayaa jiray oo suuqa biyaha u sheen jiray bacdayaasha hortooda. 10-kii 4-5 ka mid a ayaan la kulmay, tiradooda iyaga ay sugay. Dhammaan dameerihii way sii daayeen, waayo meel kale oo ay wax biyo u dhaamiyaan ma jiraan. Biyahana waxay ka soo qaadi jireen inta badan dooxa ceelashan aan la cabin ee biirada, dabadna way rusheen jireen. Halkaasuna 10 qoys iyo dadkii ku xidhnaa oo dakhliga maalinlaha ee ka soo gala dameerka shaqadiisa ayaa halkaa iyaguna runtii ku waxyeeloobay oo ku dhaqaalay iyo masaarifa beelay. Waad mahadsantahay walaal. Waxaa jira dameerahan dhadiga qaar iyagu maxay dhalaya, adeeg intee leeg fulin kartaa? Kuwa dhalaya waxaan u fulin karnaa annagu, kow, in aanu daryeelo la soconno si guud ilaa inta ay dhalayaan, oo aanu u fidinno adeega caafimaad oo ay u baahan yihiin markaa, ayaan annagu awoodi karnaa. Laakiin dee dhaqaale ahaan wuu kooban yahay dhaqaalaha iyagu, laakiin daweyn ahaan waan u kari karaynaa iyo dhaqaatiirta oo nala shaqeysa oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay nagala shaqeeyaan. Laakiin arrintan waa arrin u baahan runtii capacity weyn iyo gacan dowladeed, oo khaasatan dowladda hoose, in meel loo helo sagshuwariya oo la geeyo, lagu xanaaneeyo, lagaga dhaliyo. Halkaa haddii la helo waxaan anagu awoodi karaa inaanu ku daweyno, ku ilaalino, daryeelkooda kaga shaqeyno halkaa. Imika halkan tira ahaan ilaa 120 dameer baan soo tirakoobnay, kuwan cusub ee magaalada ka yimi Hargeysa ee ka soo doolay meelihii ay degenaayeen marka hore, oo waxa weeye waxa soo kaxaysa biyo la'aanta. Waa ilaa 120 dameer. Intana maan ku qiyaasnay imika ee aanu halkan wadada runtii galab walba ka duno ay waxaanay u badan yihiin dhadiga. Laakiin suuqa sharaaqle markaad tagto, dameeraha halkaa jooga waa dameero wada laba, waa kuwii lagu shaqaysanayay. Iyaguna waxay u baahan yihiin suuqa in laga soo saaro oo daryeel loo fidiyo, oo meel weyn oo laysugu geeyo sagshuwariya oo lagu daryeelo. Waad maadsan tahay. Dameeraha iminka aad tirada haysaan ma waxaad ku haysaan goobahay joogaan baad ku ilaalisaan, mise meel gaaraad? Maya goobahay joogaan ayumaanu kaga warhaynaa imika, ilaa marka laga soo bilaabo masalaha ilaa saldhiga dhexe, goobahay joogaan maanu kaga warhaynaa. Kii ama gaadho waxyeelo ama sida ka aanu shalay kabnado kalena, markaa gurmad caafimaad oo degdeg aanu u fidinaa waanaanu kabnaa. Way aad baad maadsanta. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Axmed Cali Xasan oo ka mid a ilaalinta daryeelka xayawaanka. Waa Khadar Maxamuud Axmed iyo Cabdicasiis Cali Nuur, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Hargeysa.